Assalaamu calaykum asxaabteyda kusoo dhawaada YouTube janaalkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna waan kaaga mahadcelinayaa. Waxa aan kula wadaagayaa maanta xilliga saxda ah ee hooyada marka ay bilaheeda dhammaysato laga rabo in ay isbitaalka aado. Waxaa jiro hooyooyin badan oo xilligii loogu talagalay xilli ka horeeyo isbitaalka tago kuwaas oo waqti badan uu uga dhumo. Waxaan kula wadaagayaa calaamadaha haddii aad isku aragto ay tahay in aad isbitaalka aado. Calaamada koowaad ee aan soo qaadanayo uguna muhiimsan waxay tahay in aad dareento xanuun zaa'id ah. Xanuunkaas oo aad ka dareemayso qaybaha hoose ee caloosha iyo dhabarka qaybta dambe. Xanuunka aad dareemayso waxaa la rabaa in aad sharuudo ka fiiriso ama asaga naftirkiisa aad sii qiimeyso. Waxaa la rabaa in xanuunku uu yahay mid joogto ah. Haddii uu ku qabto uu ku heenayo yacni wax yar kadib uu soo laabto lama rabo intuu ku qabto haddana saacado iska maqnaanayo. Waxaa la rabaa 5 daqiiqo in uu marku qabto ayaa loo baahan yahay xanuunka. 5 daqiiqo kasto inuu marku qabto waa ugu yaraan. Halkii mar ee uu ku qabto waxaa la rabaa in xanuunkaas aad ka sii fiiriso meequu ku heenaa. Waxaa la rabaa xanuunka markuu ku qabto 1 daqiiqo ugu yaraan in uu ku haayo. 1 daqiiqo in uu ku haayo ayaa la rabaa xanuunka halkii mar uu ku qabto. Waxaad kaloo xanuunka ka fiirinaysaa in uu yahay mid awood leh. Marka uu ku qabto haddii caloosha aad gacanta saarto waxaad dareemaysaa in ay aad u adkaanayso. Yacni maroojin zaa'id ayuu sameynayaa. Haddii caloosha aad gacanta saarto xanuunka inuu yahay mid zaa'id ah waad dareemaysaa. Waxaa la rabaa inuu yahay xanuun awood leh marka uu ku qabtana. Haddii aad socod sameyso ama dhaqaaq sameyso makaa tagaayo. Waxaa kaloo ku ogaan kartaa in xilliga isbitaalka aad aadaysay la gaaray xanuunkan ku haayo. Haddii socotid, haddaad jiiftid, wax walba haddaad sameysid makaa tagaayo. Adoo shuruudihii horena ka fiirinaysid ayaa la rabaa inaad socod sameyso. Hadduu sidiisii uu joogto u yahay waa xilligii isbitaalka aad aadi lahayd. Sidoo kale dhaqaatiirtu waxay ku daraan saacad. Waxaa la rabaa in hooyada ugu yaraan 2 saacadood oo xiriir ah xanuun noocaas inuu qabanayo. Haddii ka hor aad dareentid inuu xanuunka zaa'id yahay qaabkan hadda aan kuu soo sheegayna uu yahay waa inaad isbitaalka tagto si aad isku soo jeegareyso. Laakiin waxaa la rabaa in muddo 2 saacadood uu qaabkaas ku haayo xanuunka. Xilliga labaad oo aad aadi karto dhakhtarka waxay tahay haddii bilahaaga ay ku dhamaadeen. 9kii bilood haddii aad dhamaysatay ayadana oo xanuun uusan ku haynin xitaa waa inaad dhakhtarka aado si aad check-up isku soo sameyso. Marmarka qaar waxaa jirto hooyooyinka ay foosha zaa'id uga daahaan. Haddii bilahaaga aad dhamaysatay xanuun aadan dareemeynin ayadana waa inaad dhakhtarka aado si aad u soo ogaato sababta ilaa ay hadda adoo bilihii dhamaysatay yacni uusan u bilaamin foosha. Waxaa laga yaabaa in uurjiifkaaga la qiimeeyo. Haddii hooyada bilaha ay dhamaysato oo 40 isbuuc ay u dhamaadaan badanaa ilmaha waxaa ka yaraada biyaha ay ku dabaalanayaan oksijiintooda ayaa yaraata. Waxaa dhici karta in dhakhtarka uu kugula taliyo in lagu fooliyo ama waxyaabo kale. Haddii bilahaaga ku dhamaadaan wax xanuun aadan dareemeynin please booqo dhakhtarkaaga si uu xaaladaada u jeegareeyo. Xilliga saddexaad oo la rabo in isbitaalka aad booqatid waxay tahay haddii aad weysid dhaqaaqa uurjiifkaaga. Hooyooyinka way dareemaan dhaqaaqa uurjiifka waxa ka dambeeyo 16 isbuuc. Ilmaha markay 16 isbuuc gaaraan waa 4 bilood markii ay yihiin wixii ka dambeeyo hooyadu way dareemaysaa dhaqaaqa uurjiifkeeda. Haddii aad weysid ama inuu yar yahay aad dareentid iyadana waa inaad dhakhtarka booqato si kombiyuutar lagu saaro loona ogaado sababta keentay in dhaqaaqa uurjiifka uu yaraado. Sidoo kale haddii hooyada ay foosheeda soo dhawaato oo bilaheeda ay dhamaysato way dhacdaa in dhaqaaqa uurjiifka uu yaraado oo sidii awalka hore uu ahaa uu ka yaraado. Laakiin gabi ahaanba lama weynayo oo hooyadu way dareemaysaa dhaqaaq yar. Xilliga kale oo la rabo inaad dhakhtarka aado waxay tahay haddii aad isku aragto daad. Haddii aad isku aragto daad fara badan iyadana waa inaad dhakhtarka aado si aad u ogaatid waxa keenay ama sababta keentay si aad u ogaatid.
waa inaad ayadana aado. Waayo hooyooyin badan oo waxaa jira inta xanuunka qabanin ka hor ayuu daadka ka yimaadaa oo ilmaha biyaha ay ku dabaalanayaan ay soo daataan. Ayadana waa inaad xilligaasba dhakhtarka aado saad isku soo jeegareyso. Xilliga kale ee loo baahan yahay in aad aadid dhakhtarka waxay tahay haddii aad isku aragto bleeding ama dhiig haddaad isku aragto waa inaad ayadana dhakhtarka aado oo aad soo ogaatid waxa keenay. Waayo marmarka qaar waxaa dhacdo in ibida ay soo go'do ayadoo waqtigeedii la gaarin. Haddii ayadana aad isku aragtid waa inaad soo jeegareyso oo dhakhtarkaaga aad aado. Intaan oo calaamadood aan horay kusoo xusay haddii aad isku aragto waa inaad si degdeg u booqataa dhakhtarkaaga. Weliba ay 9 bilood ay kuu dhammaadeen. Waayo waxaad u baahan tahay check up inuu kuu sameeyo dhakhtarkaaga si uu u ogaado xaaladaada. Ugu dambeyn waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.